kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkii dhabka hadal waxaynu ku eegaynaa qodobkan dalka Itoobiya gaar ahaan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega oo muddooyinka u dambeeyay dagaalada ay ka socdeen ayaa waxaa la soo sheegayaa in dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ama dhowrkii maalmood ee u dambeysay ay dagaalo xoogan ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolkaasi sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in kaniisad weyn oo ku taala magaalada Aksum weerar lagu qaaday isla markaana dad aad u fara badan maanta lagu laayay xogaha iyo waliba macluumaadkii ugu dambeeyay ee xasaradda gobolkaasi ka aloosan waxaa dhowr iyo toban daqiiqo ee fowdan ugu soo haya aan wax badan ka weydiinaynaa jaamac galad oo dhinacayga bidix fadhiya hadduu eebaha wada la ogolaado jaamacow ee soo dhawow bal gobolkii Tigreega ee xasaraduhu ay ka tagnaayeen maxaa u dambeeyay بسم الله الرحمن الرحيم انا مركو هره وان سلام يا غود اهم بشعبك الصوماليات ميل كاستو اي جوغان وحان ليه سلام الله عليكم ان هدي انو فيرينو غوبل كاسي تيكريغا يو وخيابها لغا سو شيغايو 24 كي ساعه اي لا سو دافاي ان وها جيري دغالو اد علولو سدا ماركتاي تو ورباهينده قار اي شيغيان ان وها جيري هول غلو باحد له او دينع ولبا كسوداي دولته الفدرالكا اه دلكا ايتوبيا waxa ay qaaday wax u muuqdo yaani guluf ballaaran oo lagu soo afjarayo in hoggaankii sare ee kooxda TPLF in waxa ay dawladdu maalinimadii shalay ahayd gelinkeedii dambe ay gacanta ku qabatay mid kamida hoggaamintii ugu sareysay kooxda TPLF in Sebhat Nega la dhihi jiray aasaasiyashii kooxda TPLF iyo ka tirsanaa waxaan jeclahay in la soo bandhigay oo qaar kamida sawirrad maartay tasawirtiisa iyo muqaal iyo wax noocaas oo ay dawladdu ka soo duubtay in maartay in la soo bandhigayna wax rajaynaya in taasi waxay muujinaysaa qabashada ninka la yiraahdo Nega ama Sebhat Nega in maaragtay to ay ka marqaati kacayso waxa ka socda gobolka Tigray en hadii aynu marka fiirino en dhinaca dagaalada maalmihii la soo dhaafay gaar ahaan maalinimadii shalay ahayd waxaa la sheegay inuu dhacay mid kamida dagaaladii ugu cusla ugu miisaanka ugu cusla ugu khasaaraha badnaa gaadiid badan oo labada dhinac ay wateen nimanka Tigrayga wali gaadiid ba wataan ku dagaalamayaan laba boqol baabuurna way xadeen ba oo gawaarida gurmadka ambalaas amaan dhawayta haa yey xadeen ba leedhimo marka taa waxay muujinaysaa weli nimanku ay nool yihiin weli inay nool yihiin ba muujinaysaa wax badan si haatan laba dhoolo oo aabahood ba hadii la soo qabtay waxa weeyaan waa marka waa ama aragtay to in noloshoodu wax si weyn ma aha hadda depression iyo ma dadkii kala dhan ba maqan dadkii kala dhan ba maqan ilaa iyo hadda waa qofka magaca leh ee ugu maaragtay in miisaanka cusla dadkii la yaqaanay ee TPLF ee iyagu Itoobiya ama hoggaaminayay ama bariga Afrika oo dhanba walaaqi jiray ninkii ugu miisaan cusla weeyaan markii la yiraahdo TPLF ninkii hadda shalayto la soo qabtay in waxa markaa halka ka muuqanaysa dagaalada socda ay maartay xadiga ay leeyihiin iyo culayskooda iyo sida maartay labada qolo aysan waxba isugu la hareynin marka in de halayna waxaa la soo sheegayay maxaan ku dhahdaa iyadana sidoo kale in magaaladii maqala la dhihi jiray inay laba jaha ka weerareen ciidanka maartay milishiyada kooxda TPLF sidoo kale dawladduna waa dabaaldegaynaa bay tiri waxay dooniba han noqoto gobolka Tigreega wuxuu ku jiraa marxalad aad iyo aad oo adag oo maxaan ku dhahdaa ay dagaal la hareeyeen welina sidiiba waxaa mamnuuc uga ah saxaafadda iyo hay'adaha gargaarka iyo cid kasta oo xitaa maartay war uun heli karto taleefanka maartay kuwii hore loola galay mooyaan telefoonada dambe smartphone isku waa kama mamnuuc waa hata askarta waa laga sii reebaya marka waxa weeyaan waa meesha wax yaala iyo markaati ka tahay waa maasantahay waa tahay Aksum maxaa ka dhacaysa horta bal intayna Aksum fiirinin in oo kaliya maalinimadii shalay ahayd gelinkii dambe xilli qiyaasta ku beegan qabashada odagan in magaca loo sheegay ha waxaa la yiri meel u dhaxaysa Shire iyo Adigraat waxaa ka dhacay dagaal jilbaha la isu dhigtay labada dhinac oo ugu yaraan 40 gaadiid ah ay hal goob ah ku basbeeleen oo taangi iyo bebe iyo baabuur gaashaaman iyo BM iyo ambalaas iyo haaje 50 iyo wuxuu dooniba ha ahaado xataa gaardameero wixii yacni meesha labada qolaa isula tageen say isu haysteen isu wateen isu wateen isu wateen ba yam isla dhaheen soo agaran waa mid kamid ah xadiga dagaalada meesha ka dhacay marka maanta waxaa soo baxaya
meel kaniisada ama kaniisadii weyneed ee magaalada Aksum ee Orthodoxka oo dad tira badan ay ku jireen in weerar lagu qaaday weerarkaas nooca uu yahay ilaa iyo hadda cid cadeyn kartay iyo cid geysatay ma jiro kaniisadii waa la weeraray kaniisada waxa la leeyahay waxa ku jiray dad ku dhawaad 1000 qof ah oo meesha ma aragtay waxay caabudayeen ma qaan oo cibaado tagay dadkii meesha joogay taa way isla basbeereen iyo kaniisadii ugu yaraan kala bar waxa dadanka yarayn yaa meeshii ku baxay lama garay cid weerarka cid weerartay lama garanay laakiin de wararka dulduulka ah ee maxaan ku ilaahday to la soo qorayo yaa waxay leeyihiin waxa weeraray kooxo ciidanka dawladda ka tirsan iyo maleeshiyaadkii qoomiyadda axmaarada weeraray oo dadka meesha ku jireena tigreeb ay ahaayeen dimashii kungof wax ka badbaaday yaaba iska yar baa lagu leeyahay taasi marka waxay muujinaysaa yaacni aan weerarkaasi cara ka dhalatay dagaaladii ee shalayto iyo dhacay daraato yaa meesha maartay loo galay oo ciidamo badan baasay u baxeen baan dib u soo noqono milishiyaad badan baa meesha ku yaa moogtay ku ajarmay ajarankii meesha ka dhacay yey tanno jawaab u tahay marka waxaa wax weeraray baa la leeyahay ma aha wax la hubo in maartay ciidamo iyo maxaan ku yiraahdaa ay maleeshiyaad wada socdaa unba harreeyaha ka istaagay wixii meesha ku jirayba way isla afuufeen way isla afuufeen iyo kaniisadii iyo wixiiba moojaada wax ka badbaaday iyo wax ka haray iyo say wax noqdeen ilaa iyo hadda cid faahfaahin karta ama xaqiijin karta ahay ma jirto laakiin meeshaas waxaas laga soo sheegaya waata eeda maasantay dawladdu dabcan gobolkan horey waxa uu sheegtay inay qabsatay oo ay la wareegtay TPLF madaxoodii ma hadda ku raajoonaa go'od ku jira unbay lahayd waa kuwii hadda soo baxday in 200 oo gawaari gurmad degdega inay qaateen hadda dagaaladan culus ayaa dhacaya waxa weeye haddana weli dawladdu waxay leedahay dhowr ruux oo ama xubin oo fara ku tirso TPLF aan ku raad joogna dagaaladaas oo culusna way socdaan si wax yahay marka xaggeeba maarta ay iska qaban lahaa sheekadu dee horta dawladdu iyadu dagaalka way soo afjartay xaggeeda soomaadan garan sagaalatankii November inay ahayd baan jeclahay maalinkii dawladdu ay ku dhawaaqday inay soo afjartay kadib 18-kii November markii la qabtay magaalada maqaalada la dhihi jiray xilligaa wixii ka dambeeyay dawladdu dagaalba kuma jirinba kolba nin bay soo qabanaysaa wax dagaaladan iyo waxaan socdo oo dhan hawltaalayada maaha iyada dawladdu dagaalka way soo afjartay 18-kii November buur dagaalku dhammaaday waxa hadda ay dawladdu ku guda jirtay ahay dagaal ma ahe waa dad lasoo qabanayo oo sidii maaragtay sabxaad naga loo soo qabtay oo kale iyo rabaan marba mid inay usoo qabtaan laakiin marka laga yimaado taa dawladda waxa meesha ka socdaa dee way cad yihiin iyagaa issheegaya xitaa haddii la damcaa in la qariyo iyagaa issheegaya marka dawladdu waxa ay sheeganayso iyo waxa meesha yaallo yaa kala laba ah inta badanna dee dawladuhu markay la dirayaan maaragtay kooxo fallaaga ah oo kale dee inta badan ma soo bandhigaan oo kuma sheegaan dagaalo ee waa ay qariyaan oo taasuna waa nooc maaragtay dee qorshayaasha ama siyaasadda dawliga ah yay ka mid tahay sidaa daraaddeed kooxaha dagaalamaya iyaga ayaa la rabaa inay dagaalka ka warramaan ee loogama fadhiyo dawladdu in ay dagaalka iyadu ka waranto ay dhahdo waa dagaaltamaynaa oo sidanaa dhacayso oo xaggan ay wax ka soconayaan ma aha marka waxa dawladdu ay sheegayso iyadu waa inay soo qabanayso maalinba mid ay la soo baxayso maalinba mid kolba mid ay meel ku habsanayaan waxay leedahay howlgallo lagu soo qabanayo hadhaadigii kooxda TPLF gaar ahaan hoggaankoodii yaan wadnaa laakiin wax dagaala oo hadda tigreeg ka socdaahay totaliba ma jiraan marka qoladan ka soo horjeeda weeye qolada la rabo waxaa yaalla meesha inay soo bandhigto kuwiina dee afka la qabtay oo iyagoo duurka ku jira yaa afka la qabtay oo warbaahintiina waa laga xidhay dhammaan goob kasta ama wax kasta oo u sakhiri lahaa inay xidhiir sameeyaanna dee waa halistiisu leeyahay oo taleefonkan hadda turaayaha oo kale dii aad loo isticmaalo kaanba ugu roon inay isticmaalaan moogta dee markiiba diyaarad baa ku dul taagan oo satellite-kii yuu soo qabanayaa satellite-ka hadduu soo qabtana waxa weeyaan maxaan ku yidhaahdaa ito dee waxaa sheegayaa agabkii dawladda oo dawladdu haysatay waata aad umaasanta marka meesha waxa ka socdaahay waa wax waxa weeyaan waa leerkii unbaa laysu damsalay oo gurdan unbaa baxahayo iyo hugun iyo waa tahay waxaa unbaan sugaynay humsiga ka baxaya meesha waa tahay jaamacow ciidankii TPLF iyada dawladdu inta badan kama hadasho oo hadda inta badan waxay sheegtaa in hoggaankii TPLF inay baacsanayso ciidankii lagama hadlo waxa dagaalka wadana waa ciidankii weeye waxaana loo arkayay markii dawladdu ay shirtay dagaalkan soo afjartay in ciidanka intii badan la laayay haddana waxaa la leeyahay inta badan wadooyinka way wada xidheen oo waxa weeye inta badan wadooyinka iyagaa maamula la leeyahay bal ka waran TPLF ciidankoodii iyo awoodda ay u leeyihiin
goortii loo baahdo ka dhaca goobo badan oo maxaan ku ilaahdaayto iyo xilliyo badan oo aan lagu tala gelin iyo dagaalku iska bilaabanay sababtoo ah wiil iyo gabadh qori iska wataa yaa waxa laga yaabaa inay isku soo baxaan koox ciidan oo iyaguna maartay meelaha iska muraafaya dagaalun baa meesha ka bilaaban dagaalku waxa laga yaabaa haddana xaq iyo xaq in la isaga soo gurmado sida inuu dagaal culus uu ku noqdo iyaga marka nimanka la dadka la yiraahdo tigreega rag iyo dumarba dadkan dagaalamaya waxaa ka go'an jidadka inaan la marin horta dadku ha duulaan laakiin jid sida nabad lagu marin dhulka la marin ha waa tahay ninkii duuli karaa ama buubi karaa ha yeeshaan baalal waxaan ku idhaahdaa waxay cabdiqaadir jiilaan isku qolan yihiin meesha inuu soo joogin baan u wanaagsan ninkaasaa buubi jiray la yidhi waagii hore hoogtay iyaga yaa lahooda marka waxa weye ninkii buubahaya ama baalal yeelanaya isaga u taalla ha laakiin jidadka inaan la marin iyaga way ka go'an tahay sababtoo ah laga soo bilaabo cirif min cirif min cirifka waxaan ku dhahdaa ta bari ilaa iyo cirifka ugu maaragtay galbeedeeya ee deegaanka axmaarada iyo ay kala wadaagaan xuduudda labada horta dhinaca laga baxaahay waa dhinaca eritriyaanka iyo dhinaca maaragtay axmaarada weeyaan labadii dhinacba way xidheen wax kasoo gelaya iyo wax kasoo gudbayaba ma jiraan wixii soo gala ama dhaha waan baxaynaana ila waan yaa nafsi wax ku marahaya iyo maxaan ku yidhaahdaa to biima amoorto ama inuu dhinto ama inuu noolaado mooyaane inuu si badqab a ku maro iyada waxa weeyaan taa way diideen marka meelaha dagaaladu ay ka socdaan waxaa ugu muhiimsan ugu miisaan culus waa deegaamada dhaca xuduudda xuduudaha gaar ahaan xuduudda maaragtay eritriyaanka iyo xuduudda axmaarada labada qoloba xuduudahooda waxaad moodaa inay culays badan ay saareen meelaha ugu badan aan la mari karin meelaha qof kasta oo tigre ah gaadhigii sii baxaya inay iyagu leeyihiin bay aaminsan yihiin moogta waxaa lalayax meesha xataa baabuurtii waaweyneeda dagaalka ee meesha la geeyey waxay iska dhaadhiciyeen bayna iyagu leeyihiin waa la balaqaysanaya un bay leeyihiin baabuurtii militari hadday xitaa kaba noqon lahaayeen iyagaan ogoleen inay noqdaan marka waxay kaloo arkeen in guud ahaanba la balaqaystay dhulkoodii marka dadkii balaqaystayaysan la bixin weeye maayaan la qabin halaisla ololiyo hadda intay qabtaan meel ay geeyaanba ma haystaan iyagaba meel ay qabtaan la-eh oohaysla dhintaan wey inaan wax noolba ka bixin ugu dambeyn xaalada gobolkaas marka la fiiriyo xaggee uu ku dambeyn doonaa nabad ma ka dhalan doonta gobolkaasi misewaxa weye muddo dheer marka xaqiiqda laga hadlayo wax nabada oo kasoo socota etoobiya totaliba ma muuqato gaar ahaan gobolkaas ma muuqato ma etoobiya oo dhan gobolkan qeyb unbuu ka yahay xasaradaha jira iyo dowladda unbaa colays ka saaraysa mooyaane etoobiya dhibka way isla wada qabtaa dhibka ka taagan tigree binishaangul iyo gambeella iyo oromiya iyo maxaan ku dhahdaa axmaara intaba wuu ka taagan yahay laakiin dee kan maaragtay diiradda hayso oo waa weerar culus oo dowli ahoo maxaan ku dhahdaa ciidamadii dowladda cer iyo dhulba ay maaragtaayto ay kaga qeyb qaadanayaan weeyaan oo ma aha mid maaragtaayto dee lamida kuwa kale laakiin waxa weeyaan dhibaatadu dalka etoobiya oo dhan way ka wada jirtaa sidaa daraaddeed dhibaatadaha etoobiya ka jirta unbuu qeyb ka yahay mashaqada etoobiya ka wada aloosan ee mid waliba maxaan ku dhahdaayto ay saamaynteeda meesheeda ku leedahay yuu qeyb ka yahay dee etoobiya meel walba tuulo walba ama magaalo walba oo etoobiya ka tirsan waxa weeyaan in dhibaato ugu filan farqay ku sidataa mid maxaan ku idhahdaayto iyada isgaadaysa iyo mid maxaan ku idhahdaayto qolo kale ay kusoo duushay iyo mid maxaan ku dhahaayto iyaga jabhado iyo ciidankii dowladdu ay caqabad maaragtay ku yihiinba etoobiya nin walba in dhibaato ugu filan farqu ku haystaa marka ma laga filayo hadda maaragtay ama sooma muuqato xal lagu gaadhayo xasilooni etoobiya dib ogu soo laabata oo ka hana qaada oo bal etoobiya sideedii hore ay ku noqoto laga marka jeynayo waa hagaag aada buu mahadsan yahay jaamac dawadayaal qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tan iyo inta aan dib u kulmi doono hadduu eebbaha awoodda la ogolaado waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo ammaano allah